بنك دحه ee Soomaaliland ayaa ku guuleystay in hoos loo dhigo qiimaha sarifka dollarka isla markaana kor loo qaado qiimaha shilinka ee Soomaaliland taasi beddelkeeda wali waxba iskamay bedelin kor u kaca maciishada dalka taasi oo saameyn xoogan ku leh lacagta dalka laga isticmaalo een run ahaantii maanta arin aad u weyn bayna soo food saaray waxa aad ogtiin in dollarka maanta xoo ugu jabay halku gaarin aan waligi gaarin intii xukuumadii kala dambeeyay ee jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan ku kulmiyay ay joogeen wuxuu maanta marayaa 8,200 oo shilin maciishadiina waxay maraysaa wixii markii hore la siin jiray halka dollar 12,000 iyo wax ka sii badan waxaan oran lahaa anigu nimanka dollarka laga baabiyay khasaare weyn bay ku sugan yihiin maanta annaga ka mid oo kowka oo wax iyagu dollar ahaa haddana waxa weeyaan shaygii ama ashyadii ama qutal daruurigii la cunayay waxay taagan yihiin halkii markii hore ay taagnaayeen waxaanay ka horugu sii kacen labin laab markii dollarkii jabay haddii ay isla jabi lahaayeen qiimaha dollarka iyo miceeshada iyo cuntooyinka la cunaya arrin fiican bay noqon lahayd laakiin maanta dollarkii iyo dadkii dollarka haystuunba baabaaye masaakiintii kale ee kaashka wax ku iibsanaysay halkeedii buu taagan yahay sabab dadku ay leeyihiin oo markaa iyagu ay kasbadeen weeyaan magaraansa waxaan waxa weeye nin baa soo dejisanay nina waa kii sii iibinaya wuxuu doonaa inuu siinayo wixina waa laga siisanaya marka taada laashigeed baa keenay shacabku inuu markaas siisto iyo taa wax damqasho ay ka muujin waayaan markay muujin waayaan waxa weeye dowladda waxba kama qaban karto oo di waxa weeye awood waxa weeye shacabka arrintan asxaarta iyo sarifka dollarka waxa uu marayaa 10 dollar 48,000 oo shilin buu marayay xalay dollarkii markaa waxa ku yimid change aad u far badan ama isbeddel laakiin waxaad moodaa in macaashadii iyo noloshii kale halkeedii taagan tahay qolyaha ganacsatada waxaan ugu baaqanayaa inay dadkooda u naxariisaan ilaahay ka baqaan oo macaashada hoos u dhigaan maadaama dollarka jabay dollarka iyo macaashadu waa laba shay oo isku xidhan marka dollarka ingiriisku yimaado uu hoos u dhac jiro waa in macaashadina hoos u jabtaa si noloshii bulshadu ay isu kaabto sababtoo ah bulshadeen waxay isaga badan tahay dad danyara oo xoogsataa haddii markaasi waxa weeyaan kirooyinkii iyo raashinkii quutal daruuriga ahaa ee la cunayay halkoodii yihiin oo lacagtii kaashka ahayd ee faraha badneyd loogu garaacay dollarka reedku intu markii hore joogay wax markaasi change oo isbeddelaho imanaya ma jiro inkastoo uu suuqa ganacsiga ee dalku uu yahay mid xora kana madax bannaan xukuumadda haddana doorka wasaaradda ganacsiga ayaa ah inay dusha kala socoto isbeddelka ku yimaada maciishada kala duwan ee dalka yimaada